magaalada muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyay shirka wada tashiga istaraatiijiyada qaranka ee warbaahinta iyo wada xiriirka dawladda shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya dhaqanka iyo dalxiiska oo socday muddo 3 xisha ah ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinka kala socotay xafiisyada madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wasaaradaha dawladda iyo bulshada rayidka iyada oo looga hadlayay dejinta hannaanka dawladda ee isku xirka fariimaha warbaahineed ee hay'adaha qaranka wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo soo xiray shirkan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada xiriirka hay'adaha dawladda iyo bulshada iyada oo la mideynayo fariimaha runtii muxuu ahaa shaqadaas wanaagsan ee quruxda badan ee halkan lagu soo bandhigay waxaa muuqata in dad si weyn u fahamsan waxa ay ka hadlayaan inaad tihiin taasna waxaa muujinaya muxuu ahaa qodobada halkan aad ku calaamadiseen oo ka jawaabay sababtii iyo baahiyihii aan u danaynaynay oo aan u raadinaynay in dalkani uu u baahan yahay inuu isku yimaado oo uu yeesho communication strategy oo national ah oo loo dhan yahay oo aan lagu kala qaybsanayn oo laisla waafaqsan yahay runtii mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee waqti dheer ay u suurtogeli weysay in dalku uu yeesho communication strategy waxay tahay faham la-aan xooggan oo muxuu ahaa jirtay oo la xiriira ahmiyadda uu communicationku u leeyahay dowladnimada iyo guud ahaan horumarka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed kaasoo runtii aan aaminsanahay in la-aantiis aanay suurtagal ahayn in hadaf lagu guulaysto in wax la xaqiijiyo in dadka ay tahay shaqada inay wada qabtaan ay is-aqbalaan oo ay isku yimaadaan marka runtii waa wax ka weyn sawirka laga yaaba in dad badan ay ka haystaan waa ka sal ballaaran yahay communicationku shaqo aan communication lahayn oo guulaysan kartaahi ma jirto noocyada communicationkuna dabcan waa jiraan laakiin waa kala duduwan yihiin waqtigan casriga ah iyo dowladnimadan casriga ah ee maanta aynu joogno ee aan ka maarmin in ay ku shaqayso is-aqbalaadda iyo is-ogolaanshaha iyo talawadaagga wax kasta oo aada samayso micno ay samaynayaan ma jirto qiimo ay leeyihiinna ma jirto haddii aanay ku dhisnayn aragti wadaag aragti ka timaada fuliyaha iyo loo fuliyaha iyo is-aqbalaadooda iyo talo labada dhinac ka timaada marka nuxurka communicationku marka laga rabo dariiqa hadafka ugu weyni waa inaan is-ognahay oo aan isla soconno oo aan is-aqbalsannahay la-aanta iyo weynta intaas darteedna haddii ay jiraan ummado dhibbane u ah waa annaga waa waddankeenna hadduu dhibbane jiro kama hadlayo dowladda keliya waxaan ka hadlayaa bulsho ahaan ummad ahaan sida aan u jirno waxay ku salaysan tahay communicationku mahmahdii Soomaalida ee dhahaysay laba mahmahoodaa jirto mid waxay leedahay aan tashanno aan wada hadalno waa aan heshiinno marka communicationku waa dariiqii sahli lahaa in la wada hadlo oo wax la isweydiiyo oo wax la wada leeyahay la keeno Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabelle Muqdisho